ganacsatada iyo gaadiidada gobolka Karkaar oo maanta shir ku qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa cabasho ka muujiyay lacago ay sheegeen inay ku soo dalacday wasaaradda maaliyadda Puntland taasoo ay ku sheegeen canshuurta iibka. gaadiidleyda iyo ganacsatada ayaa shirkoodii jirayd ee maanta uga hadlay lacagaha ay sheegeen ee lagu soo dalacay gaadiidka u kala goosha magaalooyinka Qardho iyo Boosaaso iyo waliba sidoo kale gawaarida xamuulka oo muddo asbuuc ku dhow ku xayiran kastanka alxamdulillah degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. ganacsadii ka hadashay shirka jirayd ayaa madaxda sare ee dowladda Puntland ugu baaqay inay wax ka qabato arrimahan soo kordhay iyo waliba gawaarida ku xaniban wadada u dhaxaysa Boosaaso maadaama lagu guda jiro bishii barakeysan ee Ramadaan magaaladuna ay u soo xaga baxeen dad aad u fara badan waa sida ay hadalka u dhigeen. waxaanu ka cabaneynaa arrin cashuur kordhin ah, cashuurtaas oo aan gaadiidka lagu lahayn, cashuurtaas oo lagu soo rogay gaadiidka ka shaqeysa gobolka Karkaar oo kastamka alxamdulillah laga soo rogay, cashuurtaas oo ay soo rogeen maamulka heer gobol ilaa wasaaradda maaliyadda oo gobolka Karkaar. cashuurtaas oo ah cashuurta la sales taxes-ka oo lagu leeyahay bakhaarada ganacsiga, cashuurtaas oo la saaray baabuurta. cashuurtaasi waa cashuur fara badan, $100 baa la yiri waxa laga rabaa gaadiidka waaraadada candamiidlaha 150, dhaynaha 50, sideedboolka 120. cashuuraha ay bixin jireen oo gobolada ay la siman yihiin waa bixiyaan, gaadiidkuna cashuurta ma diidin. hadeerna dhibaato ayaa jidha, gaadiidkii waa xaniban yahay, muddo asbuuca wuxuu taagan yahay kastamka alxamdulillah. sababtaana waxa sababeeyay wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar. bakaaradii ganacsiga adeegii waa ka go'an yahay, magaaladu waa xilligay u baahi badan tahay, bil Ramadaan oo barakeysan baa lagu jiraa, magaaladu waa camiran tahay. waxa weeyaan arrintaasi annaga waxay nagu tahay arrin aan qaban maadaama aan nahay shacab dowladooda la shaqeeya oo ogol. arrintaas baanu ka cabaneynaa, arrintaasina nama qabato. muddo asbuuc ayaa waxaa xaniban gaadiidkii magaalada ee soo gali jiray gobolka Karkaar, waxaana lagu soo rogay lacag la yiraahdo sales taxi. berigii hore dadku haddii Boosaaso laga soo baxo cashuurtu waxay ka soo bilaaban jirtay kantaroolka gobolka Karkaar. wixii u socdana nin walba degmada uu tegayo ama magaalada uu galayo bay kaga go'i jirtay, mid walbana qism bay qaadan jirtay. qismkaas oo u badnaa waxaan gaadiidka xaq badan loogu lahayn. lacagta sales taxi-ga la yiraahdo baa hadda soo kordhay. sales taxi sida la yaqaan gudaha magaalooyinka baa laga qaadaa, kulli waxa waadaxay in ay macnaha bixiyaan lacagtaas lagana qaado gudaha. badan lama qabin. hadda waxa soo kordhay cashuurtii sales taxi-ga oo gobolka Karkaar qoladii maaliyaddu gudihii uma doono, waxay ka doonteen gaadiidkii. waxay yiraahdeen oo cabasho ku dhigeenna waxay tahay annagu gudaha haddee u tagi mayno oo dadka bakhaaradu lacagtii waxa weeye ama yaraan bay ku qiimeeyeen oo iyagaaba dhexdooda ka wada hadlay oo yaraan bay halka ka muujiyeen lacagtu yar tahay, tan gaadiidkuna u badan tahay. halka gaari 10 tiri markuu baxo in uu ku aadan yahay $1 bay saarsadeen halka. 20 gaari iyo 30 gaari waxay tahay inay saas maraan. dabeedna gaadiidka cabashay soo jeediyeen waxa la lacagtaan annaga lacagna khusaysa ma gaadiidkii laga lahaa gobolka Karkaar oo adeega u soo rari jiray magaalooyinka in hadda intii 7 cisho ah uu ku xaniban yahay oo lagu haysto kastamka dawladda oo alxamdulillah. ayada oo waxa loo haysta anagu aanan garanayn. waxaanu is aragnay 2 maalmood aanu kulan yeelanay barasaabka magaalada qolada ee wasaaradda maaliyadda. haddii aanu is aragnay waxayna yiraahdeen waxaanu gaadiidka ka rabnaa sales taxi oo $200 ah ayaanu rabnaa inaanu ka qaadno hameen kasta oo soo mara gaarigaasiba laga qaado. waxa weeye anagu waxaan ognahay haddii aanu gaadiid leedanahay Boosaaso haddii la aan ka soo baxano gaariga waaraadka ah oo Boosaaso ka soo baxa ilaa iyo u socda Qardho ilaa Ceeley wuxuu ku soo bixin jiray $85 baa dawladda oo goobaheeda ku soo bixin jiray. maantana alxamdulillah oo kaliya bay waxay yiraahdeen $100 oo ka baxsan 85 aanu bixin jirnay baanu dul saarnay oo hameen walba laga rabaa. sales taxi lacagta la yiraahdo sideeda waxaanu ognahay waxa lagu leeyahay meheradaha furan in laga qaado. anagu mar walbaba waxaanu jecelnahay wadanka horumarkiisa iyo amnigiisa iyo deganaanshihiisa. Daawud Maxamed Xasan, SBC.